ugu horeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqagelinta, wasiir ku-xigeenada, bada saabuxigeenka, guddoomiyaha koolajka, ardayda, saraakiisha kale ama madaxda kale ee jaamacadaha, dhammaan marti sharafta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadleh inaynu maanta nabadgelyo iyo farxadda ardayda qalinjabisay Muslim College oo runtii maanta ay tahay farxadooda. Anaguna aan shaqooyinkaynii uga dhimin inaanu farxadda la qaybsanno oo nidhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa ilaahay uga maryayaa ardayda maanta kala duwan caafimaadka u badan, guud ahaan caafimaad ahba ee qalinjabisay, inuu cilmigooda ku anfaco. Sidoo kale waxaan idinkana idin rajaynayaa oon idigu dhiirigelinayaa inaydan hayaanka waxbarashada halkaa ku joojin, aada horoo sii wadaan ood ka midha dhalaysaan insha allah. Waxbarashadu ma laha da', ma laha wax qayb qura ama waqti qura, laakiin waxbarashadu waa fara ku hayn iyo sii waditaan. Haddii aadan waqtiga aadan halkaa taagan tahayga sii dhaqaaqin, waxaad noqon doontaa qof waqti meel kooban keliyaataa ay noqoto. Laakiin waxaa idinku boorinayaa inaad horo wadan waxbarashadiina, hadduu la yidhaahdo aydan ka gaabin. Kolaya anagu ka hay-ad ahaan dee waxaanu ku shaqaynaa waa badqabka ilaalinta shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dee kolay waxaa soo barateen badankiinuna, hadday noqoto pharmaceuticalka iyo hadday noqoto labka iyo hadday noqoto nutrition food science-ku, runtii wuxuu waa tiimam aan wada shaqayn leenahay. Idinkana waxaa idin rajaynayaa in qof kastaaba qaranka halkuu uga beegan yahay uu ilaaliyo mas-uuliyadda saarana uu guto. Haddii waa la yidhaahdo guul baa idin rajaynayaa. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.